السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هلكن وجنال كنا كسر دوا دقة بدو وركا جنال كسيدة توسكا مركزي أدنقل السعوتان وحان مركا هلكن إذن كله ودا قدونا وراركي وقود بي حالد دلك كوح دا الشباب أو وراركو قادي حراكو تالا لنعا يولي برونير قود قصارها كرد شاي عيدان كدولد هلكاسي لغو بيكسدي إيو وراركي وقود بي ayaynu halkan idin kula wada gudna xaaladda degmada Rignurgood dagaal markale ka qarxay magaalada Laascaanood cidda weerarka soo qaaday iyo waliba xogaha dagaalkaasi ku geedaman ayaynu halkan idin kula wada gudna iyo Puntland oo ka hortimid qidmada ay soo rogtay dawladda federaalka ee Soomaaliya hadaba Puntland halkay ay u socota dawladda se maxay ka tiri go'aanada Puntland maalinba maalinta ka sii dambeysa ka sii baxaya warar arrinkaasi ku saabsan ayaan halkan idin kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo waliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad halkan asi toosa kala socon doontaan markale iyo markale daawada waxaan ka codsanaynaa in aad like iyo waliba subscribe ino dhaxda channelkan sidoo kale aad markaasi rukumato siina share gareyso wararka iyo waliba warbixinada aan halkan kula wadaageyno daawada waayahay isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda halkan waxaan markaasi ku hormaraya qodobka ugu horeeya ee dhinaca iyo waliba runirgood naga soo gaaraya wararka ayaa sheegaya in gobolka Shabeellaha dhexe in markale xoogaga Al-Shabaab ay markaa weerar gaadmaha ay ku qaadeen saldhig ciidanka dawladda markaasi ay ku yaala gudaha degmada Rinurgood oo ka tirsan gobolkaasi weerarka oo ahaa markaasi mid culus ayaa waxa lagu soo waramayaa in uu markaa lagu ekeeyay xero ay ku sugnayeen ciidamada macawisleyda kadib markii xiis markaa uu xigay dagaal toos ah halkaasi ka dhacay labada dhinac ayaa isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan waxaana markaa ay qasaare uu soo kala gaaray sida markaa ay noo sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka gudoomiyaha maamulka degmada Rinurgood oo markaa la hadlay warbaahinta qaybaha kala duwan ayaa faahfaahin ka bixiyay weerarkaasi waxauna tilmaamay in ay iska caabiyeen kooxda Shabaab ee weerarka ku qaaday sidoo kale waxa uu tilmaamay in qasaare xoogan la gaarsiiyay xubnaha weerarka soo qaaday dhankooduna ay markaa ka dhinteen laba askari oo ka mid ahaa ciidanka deegaanka waxa kale uu intaasi ku daray in ciidamada huwanta ay haatan wadaan howlgallo lagu baadigoobayo xubnaha weerarka soo qaaday isla markaana ay xaaladdu markaasi degan tahay Runirgood oo dhowaan markaasi soo gashay gacanta dawladda ayaa waxaa toddobaadkii hore weerar ku bilowday qaraxyo ka fuliyay kooxda Al-Shabaab kaas oo qasaare badan markaasi geystay hase yeeshee waxaa maalinba maalinta ka sii dambeysa ciidanka dawladda ay yihiin kuwo inta badan marka ay xerooyinka ay ku sugan yihiin weerarada kooxda Shabaab ee ka imaanaya ay ku bateen waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn waxyaabaha xilligan markaasi soo kordhiya weerarada Shabaab balse dad badan oo dhinaca ammaanka falanqeeya waxa ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab waxa ay markaasi heleen fursad ay mar kale isku soo abaabulaan waxaana waayadii ugu dambeeyay hakad galay weeraradii lagu bartilmaameysan jiray kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab wahagaag markana waxaynu eegi doonaa faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal markale saaka ka qadhacay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaana dagaalkan uu u dhaxeeyay ciidamada Soomaaliland iyo waliba kuwa dadka deegaanka hase yeeshee dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo roondo waday iyo waliba kuwa Soomaaliland oo si kadis ah isaga hor yimid bariga magaalada sida ay xoogga badan markaasi tibaaxayaan wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu bilowday salaadii subax kadib isla markaana uu markaasi soo gaaray ilaa iyo toddobadii subaxnimo sida xoguhu ay tilmaamayaan waxaa jira khasaaro dhimasho iyo weliba dhaawac leh oo labada dhinacba markaasi soo kala gaaray hase yeeshee labada dhinac ayaa waxay iswadeersadeen hubka noocyadiisa kala duwan iyada oo dhawaqa rasaasta iyo deryanka hubka laga maqlayay meelo ka baxsan aagga lagu dagaalamay ilo deegaanka oo markaasi la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada SSC ay dagaalkan ku qabsadeen gaari nooca dagaalka ahi oo ay lahaayeen ciidamada markaasi ee Soomaaliland sidoo kale ma jiro wax hadalah oo ka soo baxay saraakiisha labada dhinac ee ku aadan dagaalka saaka ka dhacay Laascaanood waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u degan sida xogo badan oo aanu helayno ay tibaaxayaan dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo markaasi shalay qudbad u jeediyay madaxweynaha Soomaaliland uu ku sheegay in dhankoodu ay diyaar u yihiin heshiis xabad joojin ah
balse markasta la soo weeraro sida uu tibaaxayba iyaguna ay markaasii ku qasban yihiin ayuu yiri inay isdifaacaan dhanka kale waxa wali markaasii guuleysan dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada laascanood oo ay soo faragelyeen qaar ka mid ah dowladaha dariska balse laguma guuleysan si kastaba dagaalka ayaa galay bishii labaad oo xiriir ah waxaana ka dhashay dhimashada boqolaal qof oo dhaawac markaasi in ka badan kun qof oo markaasi sidoo kale ay ku dhaawacmeen barakacna waxa uu markaasi saameeyey dadka deegaanka qaybihii ugu dambeeyey ee wararka ayaan isla soo gaarnay saaxiibyaal dowlad goboleedka Puntland waxa ay ka hortimid khidmadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku soo rogtay shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka howlgala xilli ee xiisadda labada dhinac ay markaasi sii korortay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta Puntland ayaa sidoo kale lagu cadeeyay mowqifka Puntland ee la xiriira xeerarka isgaarsiinta iyo weliba khidmadda dheeraadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya qoraalkan ayaa lagu sheegay in Puntland aysan qusayn xeerka la xiriira isgaarsiinta iyo weliba khidmadda ee markaasi hirarka ay dowladda Soomaaliya si iskeeda markaasi go'aan uga gaartay sidoo kale qoraalka ayaa waxa lagu yiri inta laga gaarayo heshiis la xiriira dhaqaalaha Puntland waxa ay ku dhaqmaysaa dastuurka Puntland iyo weliba xeerarka isgaarsiinta iyo weliba canshuuraha go'aanka ee Puntland ayaa yimid iyada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hirgelinayso qorshaha khidmadda cusub waxayna arrintan qayb ka tahay khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo meeshii ugu xumeyd gaaray Janaayo 2023 Puntland ayaa dhawaan sheegtay in si madax bannaan ay u dhaqmayso inta laga gaarayo marka laga dhammaystirayo dastuurka ku meel gaarka ee Soomaaliya iyadoo eedeymo dhowra u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya si kastaba go'aankan ayaa la rumaysan yahay in uu ka dhashay caro uu madaxweyne Saciidani ka qaaday in ay markaa shaqsiyan iyo Puntland ay waayeen xilka ra'iisul wasaaraha ee Soomaaliya guud ahaan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska halkan noogu xiran intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen jeneralkan fadlan daawada haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad jeneralkan soo booqataan naga ilaawin subscribe share like gambalaalka furo si aad u rukumatid jeneralkan annaga oo waqti walba idiin soo gudbin doona xoogihii ugu dambeeya ee dalka kuwaas oo ku salaysan xaqiiqada iyo runta nabadgelyo.